sahamiye foundation ayaa 410 qof oo ka mid ah dumarka danyarta ahaa ee ku caydhoobay suuqa waheen gaadhsiiyey deeq lacageed oo dhan $1,607,000 oo hordhac u ah qaadhaanka uu sahamiye foundation kaga qayb qaadan doono dib u dhiska suuqa waheen. Lacagtan ayaa waxaa dumarkaasi loogu diray adeega SAAD. Sahamiye foundation waxa uu sheegay in muddadii diiwaangelinta iyo xog ururintu socotay ay dumarkani muujiyeen daacadnimo iyo isku damqasho mudan ku dayasho. Waa kuwan qaar ka mid ah hadallada dumarkii deeqda la gaadhsiiyey. Horta Ilaahay waxaan ka rajeynayaan ducad buuran usoo marinaya intii ereyga iyagii maalintii tabaaladiina haysay kor nooga qaaday. Waynu soo gaadhay, nabadii caanay noo soo gaadhay. Niiskaygii ayaan camirtay, caruurtaydi shalay iyo maantaba way qadaysay. Jisa Allah khayr, waajibka Allah idinka jisa imariyo. Waxa noo qorshayseen, alxamdulillah, idinkoo mahadsan. Waynu soo gaadhay hooyo, bilaa Ramadaan. anigoo waa ganacsatooyinka magaalada Hargeysa xaafadiin suuqa waaheen kuna haystay booshari qadarkii Ilaahayna dhacay oo ummadda uu saameeyey. Maantana Ilaahay baa mahadle aan iska fadhiyay intii aan dabka soo gaarin. Wixii walaalaha iga soo gaarayna xalay baa aan soo siistay wixii Ilaahay ii qadaray. Maantana aan ganacsanayo hawshii halkii ka bilaabay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, iyagana waan mahadnaqayaa. Wallaahi hooyo ma koobi karay, markaaba waan soo buuxiyey. Been lama sheego, ma koobi karo. Wixii hadaanad qalin iyo buug markii dhan ku siinin. Wixii boonadii markii ayuu maan garan lahaa imikoon haya boonadiina, alxamdulillah, de Ilaahay dabkii buu raaciyey. Laakiin maasha allah tabaarikallah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, allihiina siiyey imikana ina siin doono. Iibkayga alxamdulillah rabbilcaalamiin aad iyo aad u fiican yahay, aad iyo aad u fiican yahay. Waxyaabahaan u baahnaa dhowaan soo iibsada xalay toole, imika waa kaas oo taasii gebagabada ah, sida uu maan ku waday insha allahu tacaala. Hooyo waxaan ahay Huun Maxamed. Huun Maxamed Xuseen baan ahay. Waxaan leeyahay insha allah abdullahi kariin, intii yarayd way isoo gaadhay ay siiseen, miiskiina waan ku soo camirtay. Ilaahay isagaa subxaana wa tacaalahe, waxaan idinku rajaynayaa khayr badan baan idin rajaynayaa. Sidaad noo caawiseen, Ilaahay inuu jannada firdowse idinkana idin geeyo, adduunyadana aad nolol wanaagsan ku noolaataan, caafimaad iyo cimri dheer iyo jannana Ilaahay baan idinku baryayaa. Way soo gaadhay, miiskii baan ku soo camiray. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Caruurtiina waan siiyey, waanan ka farxiyey. Allah idinka farxiyo. Khayr badan baan idin rajaynayaa hooyo. Maasha allah, way soo gaadhay. Dadkii waaheen fadhiyey baana tashooda ee raysta masaakiinta iskaga dhex baktiyeyey, intiina way soo gaadhay. Intii in ka badan ganacsigayga korun buu maanta igu kordhay. Shalayna rajo kalaan laa, maantana rajo weyn baan leeyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa laga helaa hooyo. Waxa weeyaan waxaanu nahay dadkii ku tabaaloobay suuqa waaheen ee dhibaatadu ka soo gaadhay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhibaatada naga soo gaadhay waanu ku qanacsannahay. Ilaahay baa keenay, alxamdu shukri lillah. Wax fara badan bay naga caawinaysaa insha allah bismillaahi kariim. Idinkana Ilaahay ha idin caawiyo. Maanta gacan ganacsigaygii baan usoo noqday, waan hor fadhiyaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwanaan soo iibsaday, kanan soo iibsaday, intaba waan soo iibsaday, alxamdu shukri lillah. Ilaahay baa mahad u sugan tahay. Idinkana allah idin caawiyo, Ilaahay idinkiisa. Qaaraan xoogna ku soconay nin baa jiray oo islaantii caasha aan idiin soo gudbiyey magaceeda ka mid tahay, inanta maqani ka mid tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay baa waxaan hooyo keena, Ilaahay baana qadaray, Ilaahay baana qoray. Alxamdu shukri lillah, waanu ku qanacsannahay. Aad iyo aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaanu ugu qanacsan. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.